كده فرای کوب یارد لان کمک داریس دحجال کبول شده می با کوکیب گله وزیر کوترسن معمول که کامفر گل بات دلن یارد غی و جشل جدیسن کوب کس دحجال کبول شده لان کمک داری می با ود دیل دانه دلن یارد حبار کعیه کنال مقاله ده بید بی ولی بد دلن یارد دیگان که وان مسئولین تی کوکیب گله کوب یارد کن ایو آمانه مهم دیگه انگلیس دحجال کبول شده وانو هانو کمیده وزیر کوترسن معمول که کامفر گل بات آیا کو هذلاین اهمیت دوسلی کوب یارد کن iyo dhalinyaro kale oo maxaa ku dhaw u adkaysay ama u adkaysaday dhibaatooyinka wadankan oo soo maray 25 sano ilaa 30 sano sidii umadaan loo horumarin lahayd ee runtii isboorti sida ognahay wuxuu qayb weyn ka yahay horumarka umad waliba sidoo kale wuxuu qayb weyn ka yahay nabadgelyada isboortiga sida ognahay ma lahan wax la yiraahdo qabiil Soomaalina dhibaato ku dhacday 25 sano ilaa 30 sano waxay tahay oo meeshaana dhig dowladnimada noo diiday qabiil way qabiil ma yana qof ku soo faa'iiday ma jira ilaaha horta dowladnimada la sheegay horta waxa ah ama go'niga oo ah in horta bulshada isla ogaato dowladda la sheegay horta waa shacabka maanta dhalinyaradan iyo haweenka inta fadhiyo dowladda la sheegay waa ayaga waxa ayaga kasoo fulin ama ayaga ay rabin cid samayn karta male ama amni ha noqoto ama isboorti ha noqoto waxa la isticmaalayo ama wax loo yahay ama loo dhaartay shacabka waay marka idinka inaad ogaataan horta dawladda la sheegayo idinka inaad tihiin in la fahmo waxa la qabanayo ama wax loo qabanayo idinka inaad tihiin shacab aanan ogeyn in ay ayaga yihiin dowladnimada ama ayaga ay wax inay ka timaado aynan ogeyn horta cid wadi karta ama u shaqayn karta ma leh annaga shaqaalaanahay adeegayaalaanahay idinkaan naga soo dhexbaxnay waxaad idinka noo qabataan aan annaga qaban karnaa ama cashuur ha noqoto ama isboorti ha noqoto ama nabadeyn ha noqoto ama dad deegaan loo samaynayo qax ku baxayo yimid ha noqoto shacabka haddaynan u istaagin shacabka aynan qaban shacabka aynan ogaan ay shacabka nabadana ka shaqayn ay wax walboo jiro aynan sheegin ama aynan gabagabadii kulankii ayay ba ku hadlay Abdullahi Fanax oo ay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaro maamulka Koonfur Galbeed iyo Usiino Injay ku warbi ahmiid duusley koob ciyaareed ku muntil ka gobada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel deerkan ee maamulka Koonfur Galbeed annagu ku saleynayna siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan horumarino isboortiga dhalinyarada waxa bilaabanaya tartankii dadka soo barakacay dhalinyarada soo barakacday ee magaalada Baydhabo ku nool iyo dhalinyaradii deegaanka hore u joogtay ujeedada laga leeyahayna waxay tahay in isdhexgal uu ka awurmo isdhexgalkaas markuu awurmo maxaa ka sii dhalanaya waxaa ka sii dhalanaya in xasiloonidii la xoojiyo iyo nabadii xasiloonidii la helo maxaa la helaa nolol la helaa waxbarasho la helaa caafimaad la helaa wuxuu dhan meeshaas ku xiran yahay taas waa mas-uuliyadda wasaaradda annaga mas-uuliyadeena wax abaabulno bridge-kii wax isku xiri lahaa noqono la imaano hal abuurada dhalinyarada lagu horumarinayo ciyaaraha la imaano u raadino sidii loo horumari lahaa ama dhaqaale loogu heli lahaa waxaa soo dhan waa mas-uuliyadda wasaaradda sidaa ogsoonahayna waxaa haysta caqabado badan oo amni dhaqaale oo laga dhaxlay burburkii dagaalada waxaas oo dhan waxaa bedeli kara marka dhalinyaradiina waa waxaa lagu bedeli karaa isboortiga koobka ah waa markii ka horeeyti koob isdhexgal bulsho oo noogon ee ka gobada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Faisal Maxamed Isaaq KGS TV Baydhabo